ururka xallinta khilaafaadka ee damal oo ay ku midoobeen haweenka gobolka Sanaaga ayaa maanta kulan ay ku yeesheen xafiiskooda magaalada Ceyrigaabo waxa ay ugu horeyn baaq nabadeed u direen beelaha walaalaha ee dirirtu colaadeed ku dhaxmartay deegaanka Shidan ee wqooyiga gobolka Sanaaga waxana ay geesta kale dhaliilo culus u soo jeediyeen madax dhaqameedka gobolka Sanaago ay sheegeen inay ka gaabiyeen doorkoodii nabadeed ay ka qayb qaadan jireen xilliyada ay sidaas oo kale colaado u dhacaan geesta kalena waxa ay fariin u direen xukuumadda Soomaaliland oo ay ugu baaqeen inay arintaasi gacan nabadgelyo ku qabato ugu horeyna waxa halkaasii ka hadlay gudoomiye ku xigeenka ahna ku simaha ururka haweenka damal iyo sidoo kale xubno ka mid ah mas'uuliyiinta ururkaasi oo ay ka mid yihiin Faadumo Cali Toohe iyo Aamina Cali Yuusuf iyo waliba xubno kale oo ka tirsan ururka damal ee xallinta khilaafaadka gobolka Sanaaga aan halkan maanta waxaanu ku qabanaynaa baaq nabadgelyo baaqaas ay soo qaabiyay ururka nabadgelyada iyo xallinta khilaafaadka ee damal baaqaas oo ku wajahan shaqaaqadii ka dhacday daraato meesha la yiraahdo suran ama shidan qofba siduu u yaqaano baaqaas waxaan u soo jeedinaynaa go'maxayte madax dhaqameedka gobolka Sanaag wadaadada go'maxayte culimada gobolka Sanaag waxgaradka gobolka Sanaag dhalinyarada gobolka Sanaag iyo maxayte dawladda gobolka Sanaag maxayte heer gobol iyo heer degmoba waxaanu leenahay hadaanu nahay haweenka dagaalkan 24 ka saac ka socdo gobolka Sanaag aan meel alaale iyo wax shidaalinaya wax uu ka wada aan aan garanaynin waxaanu leeyahay dagaalka ha loo gurmado shalay bay ahayd oo ay maxay tahay baca laba nin kaliya ku dhinteen labadii nin halka ku dhintay halkii la qaban lahaa maanta 100 nin bay marayaan maantana waxaanu ka baqaynaa hadaanu nahay haweenka in maxay ahaytay dagaalka shidan ama maxay suran hadba qofba siduu u yaqaano ka soconaya ee maxay tahay ragu ku dhintay raga waxaanu leenahay Allah uu naxariisto wixii dhimay maxay tahay dhaawacana maxay tahay ilaahay ha u boogaydhayo waxaanu leenahay daw ha loo gurmado oo dagaalka hal badbaadiyo inta ayuu inagu dhaafin anagu hadaan haweenkan ay dagaal uma baahnin baaqan waxaan u diranaa dagaalka shidan ka socda waxaanu leenahay dagaalka hal joojiyo allah ha laga yaabo xaq ha la garto laba qolaba baaqan waan u jeedinaynaa waxaan u jeedinaynaa ragga xabada ridaya oo dagaalka caadeystay oo dhalinyarada gobolka Sanaaga oo afarta gariyo hadda maxay magaalada inay dabka ka shidaan oo faanku u noqday gobolka Sanaag baa lagu dagaalamaya waxaanu leenahay joojiya dagaalka war anagu goblan daafad uma hayno oo anagu gambaca daafad uma hayno oo guriya baaya meelo walba jooga daafad uma hayno haddaanu haweenka Sanaagna arintaa waanu ka qiiroonay laa ilaaha illallah maxamedur rasuulullah naga joojiya dagaalka midna waxaanu jeedinayaa dhaqanka dhaqanku waa ku dhaygaga raggi dagaalamaya meel kastaba ha ahaatee waxaad moodaa gobolka Sanaag dhaqankii joogay inay ku dhaygaga ninka dagaalyahanka oo dagaalamayo oo aadba moodaa maxay ahayd talaynanay dan kala hayn wargob magaalada wax lagu yaqaanay ama gobolka Sanaag wax lagu yaqaanay rag wax garada oo maxay ahayd talay caaqil leh oo suldaan leh oo nin garbood leh oo raggeedka taga leh war raggii meeyey war ilaahay ka yaaba war dadka islaynaya u gurmada war dhareerta qiyaama waa laydin weydiinaya wax la oranaya meeyey dhaqankii war maxaad imaamada u qaadateen haddaydin markay islaan baaq ka jeedinin war ninka dagaalamaya haddaydin xidhayn war beelaha istilaya haddaydin u garnaqayn war ilaahay ka yaaba kusoo noqda koofiyadiini oo dhaqankiini kusoo noqda oo wixii laydin ku yaqaanay kusoo noqda haweenkii Sanaag waa idin ka qiiroodeen war habeenkii baanu siixan weyne oo maalintii baanu harsan weyne oo colaad baan haysataa annagu qaxi karimayno meel aanu aadna ma haysano war ragow dhibdaad wadnaa naga joojiya midna waxaan u dirayaa dawladda dawladay waad aragtaan waxa dhacaya ciidanka qaranka ku dhex jira waanu hambalyeynana waxaanu leenahay ha lagu soo gaadho wasiirka arrimaha gudaha maguurtida cid kasta oo nabadani qusaysa waxaan leenahay gobolka Sanaag waad aragtaan ciidina uma maqna ceelo uma qodna soo gaadho dawladdu gacan bir ha ku qabato wabillahi tawfiiq waxaanu leenahay dagaalka joojiya wiil baa ku dhinta wiil kuma dhasho dagaalka ha la joojiyo madax dhaqameedku meesha ha tago nabadgelyada ha la xidho dawladdu ha timaado meesha nabadgelyaha laga xidho waxaanu leenahay horta ilaahay ha laga baqo huwa dagaalamaya xabada sita war ilaahay ha laga baqo waxun baynu caadaysanay haddaynu nahay gobolka Sanaag ilaahay ha laga baqo dagaal wax lagu faano maaha midna waxaan u dirayaa madax dhaqameedka gobolka guurtida cuqaasha war maxaad uga indha qarsanaysaan dadkiini oo dalkiini oo dab ku shidan yahay tii kale hadda loo fadhiya oo la soo afmeeri waay oo afar sano ay soconaysa war ilaahay ka baqa ilaahay ka baqa baaqna waxaan u dirayaa dawladda waxaan leeyahay dawladda inoo soo gurmada dawladda inoo soo gurmada gobolka iyaga gobol dhiig buu noqday war ilaahay ha laga baqo waxaan u jeedinaynaa dadka dagaalka ragga dagaalka wada waxaan u maleynayaa ragga dagaalka wada inaanay ahayn raggii dagaalkii hore soo galay inay yihiin
dhalinyaradi markii aanu dhabarka ku sidney iyo kuwii intii ka dambeeyay aanu dhalay iyo kuwii aanu daadihinayna inay yihiin baan u malaynaya waayo dagaalkii hore ninkii soo galay ee dhibta soo arkay ee soo gubtay maanta ku dheereyn maayo annana waxaanu nahay dadkii iyagoo u malaqaxay dadkii dumarkii geedka ku dhalay waxaanu leenahay ragga shidan ku dagaalamaya dhalinyarada ahow ee dahabka isku gadayow dahabna wax idin tari maayo waa waaxyo beesheen waa dhimateen waxaan idin leenahay joojiya dagaalka maanta waxaan rabtaan madax dhaqameed oo maxaa la yidhaahdaa ma in la isdilaa rabtaan ma in la qaxaa rabtaan ma doorkiinnii baa ka baxdeen ma dumarkaa hawshii u dayseen naga qabta dagaalkaa oo dhallinyarada wax ka qabta oo dadka wax ka qabta waxaan halkan baaq uga shaqeeyaa ku laynaysaa la yidhi shidan yiraahda waxaan leeyahay maday dad islabaatiin dadaan kala maarmayn baatiin dad meel ka baa waxa maxay haytaa dhulka wax ilaale yahay oo qandhaara oo ka waxdilaan shidan ka dhacday aad iyo aad baan naga xunahay tanaanu lahayn ilaahu naga soo afmeer ismaanu lahayn meel kale ka bilaabmaysaa gobolka sanaag wuxuu noqday bartilmaameedka dagaalka ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu noqdo bartilmaameedka nabadda waxaan halkan aad iyo aad anoo aad uga cambaaranaynaa odayaasha madax dhaqameedka oo roolkoodii ka baxay waayo markay mushaarka doonayaan roolkooda way ku jiraan laakiin roolka nabadgelyada way ka baxeen waxaa la rabay marka dhibi dhacdo inay dhexda xidhaan iyagoo isku jira marka ay odayaal kale u tashanayaan waa kuwag beerta xorriyadda isugu taga waar ma nabadgelyadaad ka cararaysaan ma dhibaatadaad rabtaan dhexda uxidha nabadgelyada wasiirka arrimaha gudaha waxaan leeyahay degdeg noogu soo jawaab nabadgelyada xooggeeda la adkeeyo nabadgelyada xooggeedii waa dayacan yahay wuxuu kaa dayacayay xagga dowladda laba dhinta inaanay toban noqon oo ka badan baanu doorayna in dawadadeeda ku caamadan deganka min reer kastaada inay u kacaan banaamaan isu taagaan cabdiraxmaan axmed ilsar star tv ceergaabo